سلام كدب وحن كلها وحنا كفيرسن هذا كفيرسن يعانا على فيقس ولا من بالله فيرا هرت وحيران ومركو ugu horeysay maxamed cabdullaahi farmaajo markii meesha lagu magacaabay inuu madaxweyne yahay ayuu ka dheeraaday tolkiis ka dheeraaday daarad ahaan uga dheeraado harti ahaan uga dheeraado kabaal ahaan uga dheeraado dadursan aqoonin isu dhiibay sidaas darteed horta dhibaato baaxada ku dhacday aad iyo aad baan uga xumahay talabaad dad aan dad ahayn ayuu u maleeyay dad inay yihiin kasoo qaado ninka la leeyahay lafta gareen oo mar abti loo yahay marna tiiloogeeda ka dhacday oo loogeeyay Shariif Sakiin 4 milyan inuu farta ka saaray oo dhiig u galay oo kii maxaa la yiraahdaa in shahiiriin galka xukunka uu ayay dartiis Haysam galkii Haysam la dhigi jiray Haysam bay dhabo daraadeed koonfur galbeed darteed dalka loogu saaray waatuu dartiisu ayay waati maxaa la yiraahdaa markuu bay dhabo yaagaarkeeda ka dhanaa waayay ka baxdaabka yiri wuxuu islaamaa nin abti u tahay si walbana wuu kuuga shaqayn doonaa danta dalkana wuu ka shaqayn doonaa halka uu ka baxayna waad aragteen waxaan u maleynayaa naagti dhaashay horta daarad inaysan ahayn oo aysan nasabba ku cagtirsanin oo ay beesheeda mareexaanna warkiis badaan naagtaas mareexaan maysan ahayn magaca daaro ismaaciil la waday tahay diinta islaamka Allah iga saar way tahay anaka waa hooyada way dhimatay Allah u naxariisto anaka oge laftigeena islaam daarood baa dhashay ku soo adaha wareer u ahaa waa sida idinka idiin sheegtay hadduu naas daarood naas daarood caanahooda dhabiye ninkaasi innaba haleekate waxun buu xeerin lahaa waxaase kuu sheegaya intaas oo lacaga markii boorsada loogu soo qaadoo la siiyey ma dhici kartaa inuu caafimaadkiisa wixii isku daaweyn lahaa qaatay dee kansar baa ku dhici karo intuu maanta soo qaaday bil keliya kaga baxaysaa waayo qofka maxaa la yiraahdaa ku daacadda lama qiyaamo farmaajo wuu aaminay maxaa la yiraahdaa ninka la yiraahdo lafta gareen wuu aaminay qoorna wuu aaminay erkaasaa loo duuliyey walaadadii masaakiinta aabaa la laayay la yiri maxaa la yiraahdaa waxaad tihiin male intaas al-shabaab cayrsanayay ayaa waxaan jirin laga soo qaaday xabad baa lala dhacay 10 milyan baa qoor lagu qarash gareeyay ninka saacadka maanta la keenay madaxiisa mana uu keenay shaqada shughul ku buulaarin waxa isla lacagta carabtaad soo qaadanaysaa soo qoor halka ka soo qaadnay oo madaxweynuhu ka soo qaaday uu ogyo marxaatiga Soomaaliya oo dhan ka tahay bartii uu ku noqonaya insha Allah macna ma ay laha laakiin wuxuu sanayn buu isnooday dabeertii faras daaqlada la yiri faras dabeertii la daaqlay faras bay sumalaysaa wuu yaqaan dadkii raran jiray asal fasal dadku waa dib ugu noqonaya insha Allah waana u baahanay inuu noo soo noqdo taasaan ka leeyahay walaadkan kala wareegaysa ayay daran xawaalaad ku sheegayseen guru qolu leeyahay ma seexdo idigu waxaad u dhiibateen marka anigu waxaan ma taagnahay dambiga dadka kan waxa ka galay maxamed cabdullaahi farmaajo warnin hamaali ah wuxuu madaxweynaha warnin dhulka dhaqi jiray oo daawada ay u soo adeegi jiray inuu sunta u soo adeegi jirtay wuxuu ugu yiri waxa taray uu yiri madaxweynaha waraadaan ka fiirsan dadka aan madaxweynaha ka dhiganayso oo aan ka fiirsan sida ay si ka daran baa kugu dhacaysa 8 milyan qoor buu ka baxshay 8 milyan 4 milyan qoor ka baxshay ninka la yiraahdo ii sheeg lafta gareen buu ka baxshay maxaa ninka xumaaya saxada wadnaha ay ka tago xaaf bedelay wuxuu ka baxshay 4 milyan buu ka baxshay bal fiirso maxuu weelinaya bal wuxuu weelinaya ii sheeg miyuuna nagi wadanka joogna oo daaroodka ah oo la tashan oo wadanka ogeyn oo way u dhaxlay miyuuna weydiiyay farmaajo markuu soo galay madaxtooyada su'aashu waa may marka istaayilkiisa ayaa la marsiiyay Cabdullaahi Yuusuf Allah yarxamo marka laga dhigayay maxaa la yiraahdaa ninka la yiraahdo in shay cabdi qaydin jarnaba laga dhigayay been ku markhaatiyaashu way nool yihiin ayaa la ii yeeray aniga wadanka anaa joogay waxaa la ka waran wabadiinta wadanka joogtay yaa istaayila maanta oo loo dhiibi kara jaranka booliska cabdi qaydin waanay maqlayaa markhaatina asaga ka u dhiibay cabdi qaydin waa tuudiyo jaranka laga dhigay sidaas darteed ninka dadkiisa la tashada anaga inkastoo haweenayna daran dadkii wadanka joogay oo aan qaxin bay aanu ahayn waxaan ognahay haddaan nagala tashan weydo taaya midka daran baa kugu dhacaysa qorqor
ninkan waddankiisa biyaha ka celin waaya biyo xireenka weli la celin waayey de waxaan waxba ahayn baad marka hore maxaa ismaaciil wax u dhiibtay ninka la yidhahdo maxamed cabdullaahi farmaajo eed ma laha dadkani marka waajibkiisa bay marsiiyeen annaguna waxaan leenahay in allaha maca saabiriin waxay dhaceen waa dhaceen hadda iyo kow iyo aas-aaska dambe oo soo socdo halkan waa laysku dhex yaacayaa qoor wuu bixi doonaa lafta garen waa baxayaa jiisku waa baxayaa wixii hadda ka dambeeya in lala tashado dadkii marwooyinkii waddanka maxamed siyaad bare ka baxshay ee caydid garaad ka baxshay ee cid walba ka baxshay ayaanu nahay anagu oo rabay cadaalad inaan waddanka nolol ku dhaqo ninka la yidhaahdo waxaa kuu soo haray maxaa la yidhahdaa dani markiisa horena macaarad buu ahaa hadduu burburiyana style buu ku ahaa because wuxuu farmaajo soo dhoodhoobay oo uusan cidna kala tashanin inuu wuxuu tusayay inuu tuso waana tusay wuuna ku maatayay ninka la yidhaahdo dani si fiican ayuu yeelay ninka la yidhahdo dani wuxuu tusay inuusan ninkan uu 10 milyan siiyey oo walaadadii u dilay inuusan waxba ahayn oo isagu leeyahay kana foorra weyne كذلك سيو كروتوسي markii hore mucaarad uu ahaa wadankiisa iyo gobolkiisana waa u goonaayeen halkaasuna ka shaqaysanayay ama caraf siisto ama sawaaxil ha siisto adeer kuma jirin dadka oo wax siiyay kuma jirinin dadku wax siiyay wax jalaafada u dhigay ninka la yiraahdo magaciisi ayagana asagana dambiga leh inna indi gal madaxweynaha dambiga istay هذا بقى يسانو دول كو اشويسا اشوف ادويسا انا اشوف ما ادو وان كوين قف اشوف كادو عن زياد برا صايري عشان انا عيدين باين صايري عبد الله يوسف باين صايري كان هنا صعب ان شك يوسف كجل وعليه الا صومالي انا ركبت الشراويك يا الصوماليين ايش الشيء يقري الوضع كيف كان كسومري الا انا ركبت افدارودك كسو فريسن ماي runtu waa taas maxaa la yidhahdaa ninka la yidhahda ismaaciil waa gata gadoomiye hadda xal maxaad haysaa ugu dambeyntii hadda waddanka waad aragtaa xaaladda meesha ay marayso muddo 4 sano ayaan halgan ku jirnay waxaan raadinaynay doorasho qof iyo cod baan raadinaynay wax walba meeshay ku biishubteen waad aragtaa annaga jireeca naga daayo jireeca oo maxaa la yiraahdaa cid walba u jirecsan yahay ha iska daayo dhafoora weyne iyo subageena kala yira qoorqoor iyo waxa lamid ah inuu maxaa la yiraahdaa u sujuudo ha iska daayo annagu haddaan soomaalina shacabka soomaaliyeed waxay diyaar u yihiin wan man iyo wan wad meeshu ka keeni lahaa asaga iyo taala